أقاسمها واحد عيارها إيه وسارتها دانيارة إيه عيارها إيه سومال لانا إيه سوق بكبيي انترتان ككبادة كاليقة إيه بشا باركاسين إيه ربادان أوكا سعودي قران قدالينتا إيه عاسمة دهر قيسا انترتان كاني أو أي وسارة دمار قليسي إسلاما كاسينا أي قباطو ساند قاستا بشا باركاسين إيه ربادان أو أي كتر تامانا عياريها ندكرا دوان إيه كوبادا كوليغا ايا واحا مناسبات دي لغسو حيلا يي انكسو قيب غالي مسوليين كلا دوبان او اوغوه ريو اغا سميها واحد عيارها اي وسارد عيارها مناسبات دي لغسو حيلا يي تارتان كوبادا كوليغا اي بيشا باركاسان اي ربادان اي قران كارنا لنتا اي عاسمات دهار قيسا واحا خدال كومنك تشيدي اغا سميها واحد عيارها اي وسارد دان ليارادا اي عيارها اي سمال لان واحا ونا كل ارادي مهيمد عيارتاني يسيد اي كوسارادهان ودرقلين عيارها كلا دوان runtii ciyaarkii ma badan bay ahayd kamaan jeedsan intii ciyaartu ay socotay aan gudoomiye Cabdalle aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad walinta ayar daadiisa iyo dadaalkiisu aad bay u kala wan yihiin ka wasaaradahan waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allah dhawaan in tartankii horyaalka Valley Boys inoo qabsoomo oo rajeynaya bisha dambe insha Allah inay noo suurtagalo insha Allah ta'ala وان حمبليين يا كوحدة كو قولي ستي ترتنك رمضان كاب اي فالي بول لبس كاب سيدو قلي كوحدة اي دكتو كو قلقا دين اتلانتنا وان حمبليين يا إله خالقا وحن غم حمك يا إنو سيسا سيس بولا إنو النبضا إنو قد ميي إن شاء الله ترتنك لو نسوبي من الناس ورقصها بدن dankoodan waxa halkaas ka hadlay qaar kamida dhalinyartii iyagu qaybtu weyn ka qaatay inuu qabsoomo tartanka kubadda koleyga ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa tartankan waxa runtii deemahay la soo abaabulay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaybteeda xiriirka foolida oo ninka dhalinyarada firfircoon ee runtii qabsaday intii uu qabsadayna intaasoo tartan buu ayuu qabtay waxaad oran karaa foolida wuxuu soo nooleeyay waqtigu imika qabsaday waayo waqtiyadii hore ee la ciyaari jiray de 19 sano ugu dambeeyay walow halkan garoonkan laga ciyaaro oo mar walba dhalinyaradan de sahal iyo qulooyinka aan ku ciyaaray ciyaaraan marka waxaan oran lahaa war simxahayday de loo soo nooleeyo ciidamada iskuulada jaamacadaha ciyaartan waa la maxayday meel walba laga ciyaari kara waayo waxay u baahan tahay laba birood iyo barxad yar oo kooban halkay garoonada kale uga baahan yihiin in garoonada loo hagaajiyo marka maadaama la joogo agaasimihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaybta ciyaaruhu waxa uu la tartan maxayda ciyaarahan deeh la fidiyo way qalab badan uma baahna waxay u baahan yihiin in dhirigelin loo sameeyo anuu waxaan ogaahay dad badan oo ciyaara walow mahdi wilaay xasan dalab kooxdiisa iyo hadhay waqtigaanu ciyaari jirnay runtii xamaasad bay lahayd marka imakana waxaan jecelahay inaan saaso ko loo soo celiyo waa sanadkii labaad oo xiriiray isgoor imaadaan labadan kooxood sanadkii hore waxa qaaday qolba imaka maxayd laga badiyay sanadkan kooxdi laga qaaday ba de ilaahay calafka siiyay marka baashu waa barcad iyo bad mudow insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda laga qaaday inay sanadada dambe qaado kooxda qaadayna waan u hanbaliyeynayaa xiriirka maxayd foolidana waxaan leeyahay halka ka sii wada Allahu Rahmanu Rahim ugu horeyn ilaahay baa mahadis kale marka labaad agana waxaan uga mahadcelinaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha marka xigta agaasimaha guud marka xigta agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo gudoomiye oo imkana la jooga iyo gudoomiye Jeelani ugu horeyn xaggan waxaan uga mahadcelinayaa guddida xaafadda Jigjigeer ee degmada Kooyso Dankamay kaas oo maalmahanba ku hawlanayd koobkan aan furitaankiisa ilaa xidhitaankiisa hawshiisa ku jirnay ugu dambeyn ilaahay baa mahadis kale oo imkino aynu taaganahay isagoo koobkii si fiican noogu dhammaaday ka xidhiidhaan mar walba waxaanu garab taaganay dhalinyarada si ay uga mashquulaan balwadaha iyo hawlaha kale ay dhalinyaradu ku mashquulaan si ay ugu mashquulaan ciyaaraha ayaan mar walba garab taaganahay ka xidhiidhaan mar annagu waxaanu doonanaa inaynu ciyaaruhu ay gaadhaan meel fiican waayo ciyaaruhu waxa ay yihiin caafimaad jidh ahaan iyo maskax ahaanba kaasoo ay xiriirkuna mar walba garab taagan yahay oo wasaaraddu u igmatay
dhalinyarada xiriirka volleyball waxaan diyaar u nahay inaan iskuulada aan ku wacyigelino inkastoo aan ku soo wacyigelin hadda aan doonno inaan ku wacyigelino iskuulada goobaha ciidamada meelaha kale ee dhalinyarada ku badan yihiin xaafadaha degmooyinka si ilaa heer gobol gobolada aan hadhu toola ugu qabano tartanka gobolada.